Glaucoma biyaha indhaha ku furmaahay waxa ay dhaawacaan neerfaha qaada dareenka aragga ee optic nerve haddii aan la ogaanin xilli hore oo aanan daryeel iyo daaweyn ku habboon loo helinna waxaa ka dhalan kara indha la'aan. Cudurkani oo lagu magacaabo glaucoma waa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee ku keena indha la'aanta dadka ka weyn da'da 60 sano. Biyaha indhaha ku furmaahay waxa ay cadaadis ku abuuraan gudaha indhaha sida caadiga ah dareere lagu magacaabo aqueous humor ayaa waxa ay ku qulqulaan wareegga isha. Dareerahaasi waxa ay ka samaysan yihiin biyo iyo xoogaa nafaqo ah oo loogu talagalay in lagu nafaqeeyo qaybaha isha si gooni ahna qaybaha korniyada iyo lenska. Marka ay biyahani ku wareegaan isha waxa ay ku shubmaan meel lagu magacaabo trabecular meshwork oo ku taala geeska ay iska galaan korniyada iyo iriska. waana halkan meesha ay mashkiladda ka bilaabato, sababtuna waa biyahani oo ku xirma meesha islamar ahaantaana aanan ka bixin amaba soo saaritaankoodii uu noqdo mid xaddigii loogu talagalay ka badan. Markaasi oo biyahani ay ku bataan gudaha isha waxaana ka dhalanayo cadaadiska oo dhaawacaya neerfaha qaada dareenka aragga ee optic nerve. Cudurka glaucomada amaba biyaha indhaha ku furmaani waxa ay u yimaadaan ilaa iyo 3 qaab. Qaabka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa open angle glaucoma. Qaabkani waa kan ugu badan ee uu u jiro cudurka glaucomada. Waxaa si tartiib ah u xirmaya meeshii ay biyuhu ka baxayeen ee trabecular meshwork, waxaana gudaha isha ka buuxsamaya biyihii aqueous humorka. Kadibna cadaadiska ka dhashay ayaa dhaawacaya neerfaha aragga ee optic nerve. Waxayse u baahan tahay waqti maadaama ay si tartiib ah biyuhu meesha ugu ururayaan. Qaabka labaad waxaa loo yaqaanaa angle closure glaucoma. Qaabkani waxaa xirmaya isla meeshii ay biyaha ka bixi lahaayeen, waxayse qaabkii hore uga duwan tahay in xilliga ama waqtiga ay ku dhacaysahay ay tahay mid ka degdeg badan oo biyuhu si dhaqso ah ay meesha ugu ururayaan. Waxaa meeshii ay biyuhu ka bixi lahaayeen ay u xirmaysaa si degdeg ah, biyihiina waxay ku ururayaan gudaha isha waxaana soo daahiraya calaamadaha glaucoma. Qaabka saddexaad waxaa loo yaqaanaa normal tension glaucoma. Sida magaca ka muuqata qaabkan, iyada oo aysan jirin cadaadis weyn ayaa haddana uu imaanaya dhaawac gaaraya neerfaha optic nerve ee qaada dareenka aragga. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ku nuglayn kara cudurkan inuu ku asiibo? Haddii aad leedahay mid ka mid ah arrimahani soo socda waxaad khatar ugu jirtaa cudurkan. 1. Haddii qof ehelkaaga dhow ama qoyskaaga ah uu qabo cudurka. 2. Haddii da'daadu ka weyn tahay da'da 60 sano. 3. Haddii cadaadiska indhahaagu aad ay u sarreeyaan. 4. Haddii qaybta korniyada ee ishaadu ay tahay mid aad khafiif u ah. 5. Haddii aragga fog uu kugu yar yahay. 6. Haddii aad hore u martay qalliino xagga indhaha ah. 7. Haddii aad qabto cudurrada wadnaha khaasatan cudurka dhiigkarka. 8. Haddii aad qabto cudurka macaanka ama sokorowga. 9. Haddii aad isticmaasho daawooyinka loo yaqaano corticosteroidska. Haddaba maxay yihiin calaamadaha lagu garan karo cudurkan? Inta badan glaucomadu ma lahan calaamado ilaa uu dhaawac daran soo gaaro neerfaha optic nerve ee qaada dareenka aragga. Waana sababta ay dhaqaatiirtu cudurkani ugu yeeraan magacada silent thief of sight. Balse nooca angle closure-ka oo si degdeg ah ku samaysma waxa uu leeyahay calaamada lagu garan karo sida xanuun daran oo laga dareemo indhaha amaba foolka, aragga oo ka cawirma ama ka yaraada, labo iyo matag, madax xanuun iyo indhaha oo guduta. Haddii aad isku aragto calaamadahani waxaa ku habboon inaad si dhaqso ah u booqato dhakhtarka indhaha sida ay ku talisay American Academy of Ophthalmology. Dadka gaaray da'da 65 sano waa in ay sanadkiiba mar sameeyaan baaritaan xagga indhaha ah. Daaweynta cudurkani waxa ay martaa heerar kala duwan, waxaana ugu horeeyo daawooyin isugu jira goojooyin isha lagu dhibciyo iyo kaniiniyaal. Daawooyinka qaarkood waxa ay yareeyaan cadaadiska ka jira isha amaba waxa ay fududeeyaan in biyaha isha laga saaro. Daawooyinkaasina waxaa ka mid ah daawooyinka loo yaqaano prostaglandins, nitric oxides iyo cholinergic agents. Sidoo kale waxaa jira daawooyin yareeya xaddiga biyaha ee ishu soo saarto, waxaana ka mid ah daawooyinkaas alpha adrenergic agonists, beta blockers iyo carbonic anhydrase inhibitors. Haddii aysan daawooyinkani shaqaynin amaba aysan ahayn option, sida haddii aad qabto open angle glaucoma, waxaa loo baahnaan doonaa in la sameeyo qalliino. Qalliinadaasi oo isugu jiro kuwa
laysar ah iyo haddii ay fashilmaan qalliino furan oo dhaqaatiirtu si toos ah ay ishaada u qalayaan. Bishani January ee sanadkani cusub waa bisha dunida ay u aqoonsatay bisha ka wacyigelinta cudurka indhabeelka keena ee gulukoomada. Halkaasi ayaanu ku soo koobaynaa muuqaalkeena.